marka ugu horeysa maan ogeyn Khadiija inay weli dhalinyarada ku jirto, laakiin waxaan leeyahay wasiirka dhalinyarada wasiir Khadiija iyo dhammaan wasiirada kale, xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, oo igu horeeyaan kooxda sharafta leh oo caawa halkan ka muujisay wacdaro aad u weyn. Marka ugu horreeya, waxaan leeyahay waxaan sidii ay idiin salaameen dalka halkan iiga horreeyay, waxaan halkan idiin soo marinayaa salaan diiran. Marka labaad, 12 Agoosto sanad ka hor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinka idin ka mida. Maalinta iyada ah waxaan u dabaal degnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno, sababtoo ah iyaga ah dhaliyay qarannimada Soomaaliyeed. Maalinta iyada ah waxaan u dabaal degnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan, oo haystay dhaqaale idinka yar, oo aan lahayn xorriyad oo ku jira gumaysi, oo markay albaabka u soo baxaan khatartooda ay ahayd inuu dilo qof ajnabi ah, laakiin waxay goosteen waqtiga iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aad u heshaan nolol ka fiicantii ay ku jiraan. Maalinta iyada ah waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya, taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen. Ayaan isugu nimaadnaa 12 Agoosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL waan halkan isugu nimaadnaa oo meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ama ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed, ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunidu dabaaldegaysa, kuwaas waa kuwa aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo ogolaaday inaan u noolaano sidaan u noolnahay, kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geenay. Markaan isxisaabinayno, ay tahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka aan ugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaal degno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaal degno kuwa kale oo aad idinku ugu horeysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi, Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeenna ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiirin. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayay ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay waqtigaa gaareen in Afrika aan noqono dalkii ugu horreeyay diyaarada la soo aadaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kala. Halkan waxaan u dabaal degaynaa dhallinyaro kale. Waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamayaa dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horreeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan fakhri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuqmaasuq iyo dangaar ah, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyay iyo kuwa caawa halkan aan ugu dabaal degayno waxay ahaayeen dhallinyaro kala duwan,
ku kala nool laba qarni wajahay laba dhibaato oo kala duwan laakiin waxay ka midaysan yihiin labada gruubba amada labada dhallinyaraba waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda soomaaliyeed haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda soomaaliyeed sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan leenahay maalintan iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaranimada waxaan leenahay meel walba aad ka joogtiin dalka soomaaliyeed iyo dibaddaba haddii aad kugu jira dhiig soomaaliyeed hambalyo dhallinyaranimadu waa xilliga ugu wanaagsan ee uu leeyahay qofka bini aadankaah waa wax aad u wanaagsan oo ay keentay sababtaa in khadiija weli ay isugu yeertay inay dhallinyaro tahay waayo dhallinyaradu waa waqtigii xoogga waa waqtigii caqliga caafimaadka waa waqtigii qarannimada uu qofku ka jeclaa wax walba waa waqtigii qofku wax soo saari lahaa waa waqtigii qof walba uu hamigiisa geyn lahaa meel sare si uu u hiigsado baalkii taariikhda looga qori lahaa mustaqbalka dhallinyaranimadu waa waqtigii aad yeelan lahayd raasumaal qarannimo iyo qofeed sanad ka hor waxaan inkala hadlay inaan ka shaqaynayno inaan dalka dib u dhisno kobcinno dhaqaalaha sanad ka hor waxaan idinkala hadlay inaan laga shaqayn karin haddii aadan idinku ka shaqaynina sanad ka hor waxaan idiin sheegay inaan u jeedo iftiin aan rabo inaad iila jeeddaan sanad ka hor markii dad badan oo soomaaliyeed ay fahmi waayeen inay ila arkaan iftiinkaas waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad idinku ila fahamteen shalayto waxaan daah furnay wax la yidhaahdo golaha dhaqaalaha qaranka sanad ka hor ayaan idiin sheegay inaan amniga la sugi karin keligiis inaan siyaasad loo dhan yahay laga shaqayn karin inaan dalka dib loo dhisi karin inaan la soo saari karin bulsho caafimaad qabta inaan la heli karin bulsho waxbaratay haddii aan dhaqaalaha wax laga qaban waxaan shalay u daah furnay golaha dhaqaalaha qaranka ay ku jiraan dad soomaaliyeed iyo dad aan soomaali ahayn oo mid walba uu p h d haysto sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinka aan idiin sheegaayey laakiin waxay u baahatay aqoon ka badan midda annagu aan leenna sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan si saxa u qaadano daawada naloo qoray sababtoo ah waxaan aqbalnay inaanan qarin cudurka aan qabno waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuqmaasuq lagu dhaqmo waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farrin qof walba oo soomaaliyeed ama wasiir ahow ama cid kale ahow oo xil u haya dowladda soomaaliya oo ku fikiraaya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn ha isku xadin ha isku dhicin waa lagaa daba imaanayaa waana lagu soo xirayaa waa la dhaafay waqtigii musuq maasuqa iyo tuugada waa la dhaafay waqtigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda soomaaliyeed sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen sanadkaanna waxaan leeyahay guddoomiye yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtan Thank you.
waxaan leenahay injineer yariisow oo ah duqa magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo soomaaliyeed ee degan magaalada muqdisho rag iyo dumar idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama kana faa'iideysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa, shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya. Marka ugu dambeysa waxaa la rabaa in wasiirada halkan jooga ay og yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed uu u baxay iftiin cusub. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hammigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanadii xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Maalintii aan shaqada bilaabay ilaa hadda waxaan tagaa meel walba oo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay waxaan aaminsanahay inay iyagu yihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Caawa, waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qarankan u haynay ay miro dhashay, sababtoo ah halkan waxaa soo istaagay gabar la yiraahdo Muuno iyo wiil la yiraahdo Lafoole. Fariinta halkan ay ka gudbiyeen ayaa xambaarsan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii fariintii gabadhii halkan soo istaagtay iyo wiilka halkan soo istaagay ay u gudbiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, caawa ay ka turjumayso dareenka iyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kiishaka ku jiro waxaan idinkugu bashaareynayaa dowladdii Soomaaliyeed way soo noqotay. Waxaan isweydiineynaa marka meesha hadda aan soo gaarnay oo aasaaska, xaggeen rabnaa inaan ka adno? Dal noocee ah ayaan rabnaa inaan dhisno? Dowlad noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Sharaf iyo karaamo noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Waxaan ku jirnaa qarnigii 21-aad, ma yeelan karno dhaqan ku salaysan qarnigii 20-aad. Waxaan ku noolnahay duni lagu tartamayo khayraadka dusheeda yaalla, ma tartami karno innagoo hurudin. Waxaan degannahay dal ugu yaraan 30 sano gadaal u socday
uma dhaqmi karno sida dalalka kale ee dunida ay u dhaqmaan. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro in ra'iisul wasaarihiinu halkan soo istaago uu yiraahdo dhalinyaran shaqaalaysiinayna ma aha hamiga aan leenahay. Hamiga aan leenahay waxa uu yahay dalkan isagaa leh khayraad ku filan, khayraadka si aan uga faa'iidaysanno annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su'aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ahidina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejinno isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa si aan dunida ula tartanno, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 12aad. Waa inaan leenahay macallimiin iyo maamulayaal aqoontooda ay u dhiganto ama ka sarreyso dalalka dunida intooda kale. Waa inaan leenahay isbitaallo iyo iskuullo iyo jidad iyo buundooyin dunida u soo jeediya dalka Soomaaliya. Waa inaan leenahay shuruuc kala hagta dalka iyo kuwa raba dalkeenna inay yimaadaan oo ay maalgashadaan. Waa inaan leenahay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shaqadooda ay tahay inay shacabka u adeegaan oo aanay ahayn inay iyagu shacabka ka adeegtaan. Si dalkan uu u gaaro meesha aan rabno, waan laga cararin oo loo soo cararo oo loo soo shaqo tago si aan u dhisanno nidaam dowladeed oo aan ku faano adduunyaduna ay marti noogu noqoto. Waxaan u baahannahay dhaqankeenna inaan wax ka bedelno. Isla xisaabtanku waa inaad adiga maskaxdaada iyo qalbigaada ka bilowdaa. Kuma socon karno dariiq hore oo ma sugi karno inaan soo saarno wixii hore wax ka duwan. Kuma shaqayn karno qabyaalad oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma aqbali karno musuqmaasuqa oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma yeeli karno in qofkii musuqmaasuq loo soo xiro walaalkiisa ma adeerkiis oo xildhibaan iyo wasiir ay ka daba yimaadaan ay yiraahdaan hala soo daaya wiilka, iyada lafteeda musuqmaasuq kala ah. Ma yeeli karno xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiil oo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay sabaabisho dhalinyaradu ay hurdada ka kacdo, aad iska daysaan caawa, maxaad ku casheynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 2022 Soomaaliya xaggee bay joogaysaa? Ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa? Ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa caruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen, sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihii ay beereen u harsanayn. Dowladnimadu waa qof walba oo aqbasha iyadu inay marka hore isla xisaabtanto, iyadu inay dhaqanka wax ka bedesho. Dowladnimadu waa annagoo aqbalnaa in wax la dumiyo ayaa ka dhib yar in wax la dhiso. Waa annagoo aqbalnaa inaanan ku noqon tusaalehi. Waa annagoo dhibsannay jidadka aan marayno iyo guryaha dudunsan oo marayno. Waa annagoo dhibsannay isbitaallada aan noo dhisnayn iyo iskuullada caruurteenna ay aadayaan. Waa annagoo dhibsannaa caruurta aan dhalnay oo dunyada intay raacaan dunyaasha ku dhacaya badaha. Waa annagoo dhibsannaa in meel walba dunida aan ka tagno nala ka liido. Waa annagoo niraahdaa war qofkii rabaa in lagu socdo dariiqu horow Ilaahay ku soo hadeey. Wiilka iyo gabadha dhalinyarada oo caawa halkan fadhiya ama i dhageysanaya,
وأنا أقول لك أن الأمر الذي يجب أن يكون في المنطقة هو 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 أن يكون في waxaa la isku haysto ma aha bil Soomaaliya maxaa laga yiri waxaa la isku haysto ma aha xildhibaankeedu codeynaysa waxaa la isku haysto waa mustaqbalkaada waa sidaad u noolaalahayd waa dhaxalka carruurtaada aad uga tagi lahayd waa sharaftaadu sida ay ahaan lahayd waa raasumaalkaadu waxa uu noqon lahaa qarnigan marka waqtigan isaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta magaaladan iyo magaalo walba 175 shan idinka ah mas'uuliyadeedii ma ka soo baxdeen waxaad xaq u lahaadeen in la idin siiyo dal ka duwan dalkan nasiib darro ku idinka waaweynaa way ku saaqdeen inay sidaa yeelan laakiin idinka waxaad ku qasbantiin inaad dhisataan dal idin siinaya mustaqbal ka wanaagsan kan anagu hadda aanu nimid waad caruurtiina uga tagtaan mustaqbal ka duwan kan idinku aad haysataan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa marka halkan la joogo waxaan rabaa inaad isweydiisaan caawa baaqaysaan inaad idinku isu xil qaantaan oo aad isu astaystaan inaad noqotaan ilaaliyaasha dowladnimada iyo dowladda inaad idinku noqdaan ilaaliyaasha nabadda iyo xasiloonida inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha midnimada iyo wadajirka iyo ugu dambeyntii inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha wanaagga iyo runta oo ah waxa Soomaaliya dareeqa ka leexiyay haddii intaas aad isla aqbashaan aad qaadataan mas-uuliyadiinna aad ka leexataan qabyaaladda aad aqbashaan dalkiinna inaadan marti ka ahaynina idinku aad iska leedihiin aadan aqbalinina in laydinku shaqaysto aad aqbashaan inaad idinku tihiin kuwa qarannimada dhisi lahaa 12 Agoosto sanadka soo socda halkan waxaan isugu imaan doonaa annagoo qorayna taariikh cusub ilaa iraado waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh